Ciao, cara. Yes. Ciao, il doppio è il modo, ho capito. magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Soomaaliya mid ka mid ah ganacsiyada yaryar ee sida weyn u kala socda waa iibinta shaaha goob iyo wada kasta oo magaalooyinka ka tirsan ayaa laga heli karaa meel shaaha lagu iibiyo sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ayaa ah dad si weyn u jecel cabista shaaha sidaas si la mid ah ayaa meelo badan oo adduunka ah looga xiiseeyaa cabista shaaha shaahu waa mid ka mid ah waxyaabaha loogu cabista badan yahay adduunyada marka laga yimaado biyaha oo kaalinta koowaad ku jira maalin kasta 3 bilyan koob oo shaah ah ayaa dunida laga cabaa inkastoo ay kala duwan yihiin hababka ay dadku u samaystaan iyo noocyadiisa haddana koobka shaaha ah waa qayb ka mid ah nolol maalmeedka balaayiin ruux oo maanta dunida ku nool waana cunsur asaasi u ah martisoorka kulamada qoyska iyo asxaabta waa waxa loogu jecel yahay cabiddiisa adduunyada oo idil dadka qaar ayaa u caba shaaha xiise ay u qabaan dhadhankiisa kuwa waxay u isticmaalaan dawo ahaan kuwa kale ayaa u caba si ay firfircooni maskaxeed uga helaan dadka qaar ayaaba qaba timaha cabidda shaaha oo aan maalin keliya ka ahaan karin shaaha inkastoo hadda soomaalida u kala socneen shaaha badarkii haddii shaaha shaaha aad waa isticmaalnaabo waayo haddaan hadda shaaha aan isticmaalin madaxa bay xanuunaya waaba tobaa waqtigeygii xiliyaha sidii soonka oo kale aad bay iigu adagtaa waayo soonka maalintii dhan baa la soomayaa moogtaa sidii shaaxa loo helayo looma helayo marka aad baan maxay ahayd madax xanuun iyo waxaansan ka dareemaa laakiin mideeda kale marka maxay ahayd maalinta caadiga ee tahay 6 saac waa iska cabaa galbihii oo kale sidii subaxii horta shaaxa iyadoon lagu bilaaban horta quraac badaa lama cuni karo marka la tirinayo wadamada dunida dadkoodu ay ugu shaax cabista badan yihiin waxaa safka hore kaga jira qiimeyn la sameeyey sanadkii 2009kii wadamada turkiga marooko ireland muritaniya iyo boqortooyada ingiriiska oo ilaa kaalinta 5aad ku kala jira waddanka soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada afrika kuwa ugu shaax cabista badan wuxuuna liiska wadamada shaax cabista badan kaga jiraa safka 68aad oo adduunka ah marka qaaradda afrika loo eegana waa waddanka 14aad ee dadkiisu ay ugu shaax cabista badan yihiin waddanka soomaaliya marka adduunka loo eego xitaa waxa uu ka shaax cabis badan yahay wadamada Maraykanka, Indonesia, Jarmalka, Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Faransa iyo kuwa kale oo badan. Qaaradda Afrikana Soomaalidu waxa ay ka shaax cabis badan yihiin bulshooyinka wadamada Algeria, Cameroon, Niger, Rwanda, Uganda, Libya, Zambia, Burkina Faso, Ethiopia, Suudaanta Koonfureed, Djibouti iyo kuwa kale oo badan. qiyaasta shaah cabista adduunka ee la sameeyey sanadkii 2009kii waxaa lagu sheegay in qofka soomaaliga ahi isku celcelis ahaan uu toddobaadkiiba cabo in ka badan rubuc iyo tuman caleen shaah ah oo la kariyey lama hayo taariikh sugan oo ah markii ugu horreysay ee ay dadka soomaalida ah bilaabeen shaah cabista laakiin waxaa la rumaysan yahay in ganacsatadii carbeed ay dalka keeni jireen caleenta shaaha oo markoodii hore laga helay waddanka shiinaha qarnigii 3aad ee miilaadiga waa waqti fog oo aan dhaweyn marka loo eego qarniga maanta lagu jiro shaah cabista
dadka qaar waxa uu u yahay wax ay ka helaan fiyoobi wuxuu ugu jiraa bedelka halkii ay daawo qaadan lahaayeen halka dadka qaarna ay ku nastaan gaar ahaan marka ay shaqada soo dhameystaan wallahi maalin walba sidii liya waxa shaaha sawta shaaha yani laantisa madax bumiif ma shaaha yani yes maalintii meeqa mar cabta maalintii laba jeer saddex jeer ka badan cabta marka waan ku raaxay saacadiisa waana okay alxamdulillah xiliide cabta shaaha xiliyada ugu badan cabta shaaha waxa waa subaxda hore iyo galbihii camal waxa siriya loo yahay Soomaalidu waa dad shaaha jecel miyi iyo magaalo meel kasto ay joogan waana cabitaanka ay sida weyn u qiimeeyaan waxana laga garan karaa mahmah gaamurtay oo leh rag waa shaah dumarna waa sheeko inkastoo suugaanyahankii garaad xirsi faarax wiilwaal oo qalbi dhowrayay afadiisa uu yiri rag waa shaah dumarna waa iska shaah oo Thank you.